دوق مجال دمغدي شو تدوك لأنها قدوميها قبل كبنادير عمر محمود محمد عمر فينيش أيام مركي أجور يسشي جاي إن أيدت بدني أجور يودين إسلام مركز سنقولي تين حنوم كسف مركز أي كورونا فيروس كمجال دمغدي شو تدوك لك قدوميه وح وشعب ككل قن مجال دمغدي شو كباقي إن قاتن تلوين كعافمات كا أيوسو كيدنا سو وزارة عافمات كو وحجرة الله نجاهي دوينا كوزو قرر عذر هلسة سامي دكي اي دغالو هدي رونتي مجالا مقدشو و هالغايا بعد دكوينه كور غبن و هازو غارتي بوكان اوتر كاسو هازو غاري دد بدن ايا او الدرن قارنا و اودنتي انو ان غرانايو قارا انو غرانايو ان دبت كايمان او دل كود جوغي ayaa ku dhintay oo qaarna la aasay qaarna hadda aan wali la aasin arintaas marka waa arin halis ah si fududna loo kala qaadi karo sidaa darteed tacliimaadka iyo talooyinka la idinseenayo oo dhaqaatiirta iyo meediyuhu uu bixinayo waa in sida uu yahay loo qaato taleefanka adiga ah haysatid marka aad meel wacdo ama adiga lagu soo waco talooyinka ku siinay dhageyso sida uu ku tilmaamayna raac hadii Alla idmo hadii meel walba leedinkaga fududeeyay inaad tiraahdeen waa been waxba kama jireen waa wax taas wax waa niyajab waa dhab waa jira ma jiraan wax aan idinkaga sabanayno inaad baa idin sheegno laakiin adeeb bulshadeena dib ugu yacni la soo gudboonaado oo dhibaatadii ay beensadaan oo halistiina yacni ay ku jirto magaaladii waa murugo way marka arintaas waa dhab waa jirta inta ay aan faraha ka bixin waxa la rabaa in aan la isu dhawaan in aan guriyaha laga soo bixin inta karaanka ah in afka la duubto sidaan oo kale ay si joogto ah gacmaha loo dhuqo dhammaan talooyinkaas waa kuwa mar walba lagu celcelinayo waxaa la idinka rabaa marka talooyinkaas inaad qaadataan Muse Muse Cabdi Xamse Talxa Telefishinka Caalamiga Star TV.